wasiirka beeraha soomaaliland axmed muumin saad ayaa ka hadlay ayaa xaq ku habsaday deegaano ka mid ah soomaaliland wasiirka oo kormeeraya mashruuca banka oo jaale ayaa waxa uu yidhi yusuf shaqada uu wado walaalkay wax noo marayaan waan maanta kormeer shaqa maalmeedkaygii maanta halkan ka dhiganay waa dalkay wax soo saarka mashruucaan wajaaleen wadnaa waa sanadkii saddexaad baan hadda noo bilaabayaan bilowgiisa ku jirnaa sanadkan imikaanu ku jirno halkaanu joogno waxaanu ku eegnay bar galley baanu aada uga beernay wadalkay saan waxaanu iyadna maanta bilownay siirkii qabadigoonu ku shubaynay oo saddex soo goyi doona oo sanadkii hore kii aan soo saarnay inaan bar siir ka dhigayno barna uu noo yaallo marka bal waxaanu bedeli doonaa kolley waxaanu ka bedelnay haruurkii iyo waxyaabihii kale aanu soo saarnay aanu ka yar bedelnay maadaama uu yahay saddex biloodle anagu eegayna cimilada isbeddelka cimilada oo roobabku mararka qaar nu kahodnaay badayiin marakoodna ay yaryihiin hadduu maanta doo hadduu roobku yaraadana waxaan soo saarayna hoos udhac baan ugu imanaya hadduu roobku si wanaagsan u da-ana wax soo saarkayga kor buu kacayaa marka waxaanu sanadkan insha allah haddii la yidhaahdo 2021 waxaanu rabnaa qorshahan banka inaan wax ka bedelno markaanu qiimeyn badan samaynay aanu samayn doono dhaamin waaweyn oo runtii aanu kaga ma inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn sanadkan na ragaadiyana waxuu noqotay xaafidan ayaca oo 2019kii koronkortiiu ka tegay iminka nagu kacay dabeetana ilaa iminka dhibaatooyin badan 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 oo runtii beeraha u geystay ayaa isuna ayacaas baa sanadka dhibaato badan nagu haya iyadoo runtii wasaaraddu dadaashay waanu isku danay bal inaanu kala tacaalno dadka beeraleyda bal inaan garab badan aan siino iyadoo de waxaanu yahay aafo qaran oo adduunka waxay suurtaagaya aanu jirin haddana waxaanu isku daynay bal inaanu dadaal samayno gaadiid baanu keennay diyaaradaanu keennay diyaarada laba diyaarad ba hadda jooga laba kalaan haddana dalabnay oo noo iman doona waxaa naga caawisaa hay-ad fadhiga maraykanka iyo usrlaa iyo hay-adda fow labada hay-ad baa diyaaradaha naga caawiya marka cabashooyin baa jira saad imikuba ogtihiin cabashooyinka jira wax kale maaha waa dawadan ay diyaaradu ku buufinayaan bay inta badan dadkeenu ka cabanayaan waanu haynaa dawooyin sun ah oo runtii uriyo u dhimanayo laakiin dawooyinkaas waxay dhibaatooyin u geysanayaan carada waxay dhibaatooyin u geysanayaan dadka iyo dunyada saas darteed dhawaaqan cabashada badan ee dadka meelaha qaar ka soo yeedhaya ee diyaaradii waxma dileen ay leeyihin waxa weeye diyaaradaha dawooyinka hadda aanu ku buufina ayaxu maaha dawo suna waa dawo ayax dilaa oo waxay ka xidhaysaa keliya cuntaday ka xidhaysaa cuntada markay ka xidho wuxuu sii noolaanayaa 4-6 saacadood 3 maalmood ugu yaraan ugu badnaan wuxuu gaarayaa 8 maalmood laakiin markay dawada uriyo ay diyaaraduhu dul maraan ilaa intii 8 gaarto geedka hadduu ku fadhiista haddii kale waxba ma cuni karaya ayaxaas dawadaanu ku buufinaynaa iyadoo inagu saa u taagan bay diyaaraddu halkan buufinaysaa keliya dadka shacabka waxaanu ka wayacigelinay un qiiqa markaa dawada inayna diyaaradda ayna eegin dadku markaa wayna xagga dee uu socdo qiiqu ayna eegin laakiin haba yaraatee wax dad ah iyo wax dunyada iyo carada midna waxma yeelayso keliya waxay ka xidhaysaa cuntada unbay ka xidhaysaa ayaxa 8 maalmood gudahoogana uu ku dhimanaya marka waan tegey maalintii dhaweyd weygii hore diyaarada waan raacay markaan arkay dadku inay cabashadu soo noqnoqonayso si balan u xalliyo un uga gungaadho dabeedna waxaan tegey beerihii 2 maalmood ka hor ay diyaaraduhu mareen baan tegey isagoo miiskiisu goglan yahay baan tegey marka runtii dadkeennu qaabkana iyagu waxu doonayaan iyo qaabka wasaaraddu waa daaway kala duwan tahay haddaynu sumaan sunkaan hayno ee hay-adaha wasaaradda yaalla haddaanu ku buufino waxay noqonaysaa waxa loogu talagalay sumanta qaarkood meel ayna dadna joogin
حولنا كنولين ذاك واحد وشيء إن أدى رشاد كبع سبب الكأوضل طبعا ما أنت كم تجري لكن وكذا جوابي سمعلا قرن كان وقرن الودلي هاي أوضل دور رشاد كبع سعيد كوري كم أور كوري ما كرت أنا بجربته هدوس سامي مقيه هاي يو هدين وحمنا إنه حلقة قوادة حلي دونا قوادة حلقة قوادة حلي دونا لكن دور رشاد كبع سعيد كلها ديان كي يبرر بكم سيدي دار لوكليه وحيونا هكاسيكا للمسؤولين تدقنا تقوى تعالى أنت وكرمير كمسيركم ومكرمير يبيرها أي ديان كانوا عن معاملنا أي هوسي ميدان تاسو قيمة نوله وحا انت بدن بلشدو أي سابول نمضا كغا بحكرتا وحيابها وحصو صاركو أي كمي ديهين سيدا خضارتا يبيرها يمحي هيدا اللي دا حروركا إيوه قبلاً که آیم که وسیر کو اد اول دو ساله و شنین تیدی میکانو کنیم نی آهول علوسی کس عطا آساده بیلاده کس اگر دانه انشالله هتی ای پیدا ده آن رچین نه این اتلاف وح بدن که بدیلی دانت سعادت تو وسیر کسورد وی مرکسته و نکسورد وی نه قبل این مقاله دو تقوه چاله یا وح صار کفی عنه انتی حس بی کلمی و هیی تلاده وصفي عن وحسو ساركو كارغو قاعي وحانا لغا خريسان دونا باهية هصابول نمو إيا ديباتي برشدين حايسا بريقاق عيا كوكو فلان هداد نياد دا دا جاليسو أودنا سارتو أود آمين سان تهيئنا دو حكالا صوب حضو أود فيج تيبل كاقير قرقا كدح بيرتو مارغا وحان لاه تلا دا وزارة دا بيرا اي وزير كا يفرسام يقانا دا وزارة دو اي سوچ يدين يان هير قران يو هير دقمي هير قبول با حالا قاطانو لينهاي حانا لغو دقمانو لينهاي وزير كانا وحان لينهاي جس الله وخير واجبات كاقي واد كو قودة جرتا إلهينا ها كولا قبطان لينهاي وحان لينهاي داد كونا ها كفا يديستان تلو ينكا ايو هروغو سعود كا اي نوهيك سنين مختار نوح الرحيم ادل تيفي قبول كا قبيلي